danka koonfureed ee laga soo galo magaalada Cadaado waxaa ku yaala darbiye loo yaqaan Salaamaha kuwaas oo ay ku qoran yihiin halku dhig iyo dhowr ah waxaana ka mid ah nabad iyo nolol oo ah halku dhig haatan si weyn looga isticmaalo gudaha iyo dibadda dalka halku dhigyadan ay ka mid tahay nabad iyo nolol ayaa darbiyadan iyo meelo kale oo ka mid ah Cadaado waxaa lagu qoray sanadkii 2008 xilligaas oo la aasaasay maamulkii Ximan iyo Heeb Umar Maxamed Diiri Umar Guureeyo oo ah hal abuurka dhismayaasha iyo halku dhiga nabad iyo nolol ayaa sheegay in xilliga la qorayay nabad iyo nolol uu ahaa gudoomiyaha gobolka Ximan ee maamulkii Ximan iyo Heeb balse haatan Umar waa wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug waxa Ilaahay maadiisa maanta 10 sano ka hor barnaamijkii aanu maartay maayeen urunay ama aanu hindisnay in derbiyadan oo astaan u ah meelaha magaalada laga soo galayo aan markaasna u dooranay in lagu qoro halku dhigiyo markaa dadka toojiinaya ama u tilmaamaya horumarka iyo waxa loo baahan yahay iyo magaalada markaas ay soo galayaan magaceeda inay fahmaan dadka musaafirka ah aan markaa uga jeednay una dooranay markaa in erayo aanu markaa arkaynay inay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay baahi u qabaan weyn qaasatan dadka reer Cadaado oo markaas muxuu ahaayeen anagu maamulkii markaa meesha ka jiray aanu mas-uuliyiintiisa aan ka mid ahaa erayga waxaa ka mid ah 2008 bishii 8-aad oo la dhisay derbigan ayaa waxaa ka mid ahaa erayadii aan u dooranay erayga ah nabad iyo nolol oo markaas aan u arkaynay dadka noloshiisu inaanu ka maarmayn ama ay tiir dhexaad u tahay nabadda inay tiir dhexaad u tahay noloshiina ay ku xiran tahay oo haddii nabad la helo noloshi ay imaaneyso nabad la'aanna aan nolol jirin 10 sano ka hor markaa inaan markay erigaas aan markii dooranay waxaan aad markaa ugu faraxsanahay in Soomaali oo dhan ay nala fahamtay ee nala la qaadatay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan jecelnahay in dhammaan ummada Soomaali oo dhan sida uu macnaha nala fahamto oo kow halbeega koowaad ama ay noqoto nabad haddii la helo wax walba waa la haystaa nabad hadii la haysto oo nabad la haysto qofkii ganacsanaya waa ganacsan karaa kii cibaadaysan karaa waa cibaadaysanaya waa cibaadaysan karaa kii wax baranaya waxa uu baranayaa kii nabad ayaa wax walba hoos imaanaya nabadda marka in dadka dhan ka wada shaqeeyaan maxuu hayeen loo wada saxiyo inkastoo Umar Guureeyo uu yahay hal abuurka misana dhismayaashan iyo qoritaanka erayadan ayaa waxaa hirgeliyay Axmed Sheekh Xasan Jagajage wuxuuna sheegay in 10 sano kadib uu ku faraxsan yahay in halku dhigyada ay qoreen laga isticmaalo guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaan aad ugu faraxsanahay saaka muddo ka soo wareegtay 10 sano ka hor fikrad ka timid wasiir Umar oo waga ahaa gudoomiyaha gobolka Ximan aniguna aan ahaa dadka jaaliyadaha ka yimid muddadaas deegaankan inuu fikradii caafimaad qaba uu noo soo bandhigay si bulshada loo tuso waxyaalaha aaraada fikrada wanaagsan lagu qorto derbiyadan oo muddadaas aan dhisnay asaguna ay soo bandhigay nabad iyo nolol oo ku taala hadda derbigaaga u jeedaan iyo magaalada astaanteeda si looga aqoodo magaalooyinka kale because markii magaalada wadada ku taala inay Cadaado tahay inay caasimadii tahay gobolka Ximan inay nabad iyo nolol ka jirto iyo fikradaha quruxda badan wasiir Guureeyo oo hadda ah wasiirka galmudug horena waa wasiirkii arrimaha gudaha markaasna ahaa gudoomiyaha gobolka muddadii aanu dhisnay maamulka Ximan iyo Heeb in ay ka timid fikradaasi wasiir Guureeyo oo aniguna aan hirgeliyay oo ka ahaa deegaanka labadan derbi iyo aargada hadda magaalada ku taala quruxda badan leh taasoo bulshada deegaanka Soomaaliya oo dhan ku fiday oo meel walba laga dhisay aargado iyo derbiyo laga soo galay magaalada oo welcome ta sida hadda idin muuqata oo hadda ku taala halkan
calaamadahan iyo dhismahan 10 sano ka hor aan dhisnay waa ku faraxsanahay in dadka ay nala arkaan waxyaalaha horumarka oo deegaanka u leeyahay maxamed maxmuud oo waadan tifiga calamiga universal cadaado